maalin walba waxaan hawada ku sii deynaa 2.5 milyan oo carbon dioxide ah. Waxaan jarnaa 1 milyan ka badan oo geeda ah. Waxaan badaha ku shubnaa 4 milyan oo bon ka badan oo wasaq ah. Natiijada ka dhalata maxay noqotaa? 150 ilaa 200 oo nooc shimbir ah ayaa baqtisa. Sidaa darteed, maxaa dhici lahaa haddii aadanaha la waayi lahaa? Hal maalin kadib, baalooyinka korontada ayaa shaqada joojin lahaa. Dunida oo idilna, leerarkii ayaa ka wada dami lahaa. 10 maalin kadib, xayawaanada duurka ku nool gaajo ayay u dhiman lahaayeen. Bil kadib, biyaha qabow ee nuclearka la falgalaa ayaa uumi bixi lahaa, dabadeedna qaraxyo bay sameyn lahaayeen. Sanad kadib, aaladaha satellite-ka ayaa dib ugu soo dhici lahaa dhulka. 50 sano kadib, dhirta ayaa waxa ay hareen lahayd magaalooyinka, kaymahana waxa ay ku laaban lahaayeen boosaskooda. 350 sano kadib, waxyaabaha aadmiga sameeyay ayaa burburi lahaa, sida dhismayaasha iyo baalooyinka. 1 milyan sano kadib, dhulka ayaa waxa uu ka raysan lahaa hadimadii aadmiga, noole cusub ayaana ka talin lahaa dhulka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay channel-ka, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Haddii aad horey u saartayna, waan kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelintaada. Mahadsanidiin.